السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود كسو دواو سيتو أكاديمي مقعيقو عبد العزيز عالي نور ما أنت وحان كهاد لأن هدي إلى أي رادو Inverting Amplifier Inverting Amplifier وامد كمد أه Operational Amplifier الشقوين كيسة أو قبطو هرانا وان أصو الشاقني Operational Amplifier in Construction كيسة مركان كهاد لأن أيان كهاد لأن Inverting Amplifier دور قيبوض أيان أصو قيبيني inverting non inverting and amplification waxa soo dhawaan arki doona laakiin kii horeeyay oo ah inverting amplifier aan maanta ka hadlayna inta aan qeexitaanka u gudbin waxaan haysanaa operational amplifier oo 741 ah inverting amplifier waxa la yiraahdaa markii bin 2 lagu xiro source bin 3 ne lagu xiro ground bin 3 na markii ground lagu xiro bin 2 na source lagu xiro waxa la yiraahdaa inverting amplifier ayuu u shaqeynayaa macnaa inverting ayuu u shaqeynayaa operational amplifier kan marka anagu maxaa hadda wadan leenaa inverting maxuu qabtaa koow waxaan raadinaynaa relationship ka dhaxeeya fi input iyo fi output sidoo kale inverting waxaa la yiraahdaa oo ku darsan markii lagu xiro feedback resistance inputka oo bin 2 ilaa iyo bin 6 ilaa bin 6 markii lagu xiro feedback resistance baa la yiraahdaa inverting amplifier haddii markii inverting amplifier aan ogaano waxa uu qabtaa waa inaan ogaanaa koow waxaan ognahay in bin 2 iyo bin 3 inta ka dhaxeysa internal construction ka marayn ka soo hadlaynay in bin 2 iyo bin 3 inta ka dhaxeysa ay ku xireed resistor resistorkaasna oo aad u badnay almost 2 mega ohm ayuu ahaa sidaa darteed aad ayuu u badan yahay resistorkaas marka wax guarantee inta ma gudbayo marka halkan waxaan u bixinaynaa node kan V1 tan halkan waxaan u bixinaynaa V2 V1 waxay la mid tahay V2 waayo halkan waa short circuit noqonaysa hadii resistorku aad u bato halkan waxa waa ground oo zero ah marka V2 waxay la mid V1 waxay la mid tahay V2 waxay la siin mid tahay zero intaas ihay halkan node kan marka node-kan istaagayna kadib input current iyo output current waa isku mid oo waxaan dhahaynaa KCL ayaan dhahaynaa I1 waxay la mid tahay I2 ayaan dhahaynaa I1 marka maxay la mid tahay I1 waxay lagu helayaa V input oo laga jaray V1 oo loo qaybshay R input I2 waxaa lagu helayaa V1 oo laga jaray V output oo loo qaybshay feedback resistance hadii marka meeshan aan ka soo helo V output sidaan uga soo helayaa V output hadda waxaan soo sheegnay in V1 ay la mid tahay V2 ay la siin tahay 0 marka V1 oo dhan 0 waa meeshan waxay noqonaysaa equation kan V1 في input oo loo qaybshay i input macnaha v1 0 noqot oo la mid ah minus v output oo loo qaybshay feedback resistance meeshan waxaan ka soo helayaa v output waxay la mid tahay feedback resistance oo loo qaybshay input resistance oo lagu dhiftay input voltage source markii equation kan aan soo helnay waa equation of output voltage minus ka tagin minus is ay wata minus aan haa output voltage marka R F oo loo qaybshay R input
waxay la mid tahay A. A-na waxaa loo yaqaanaa voltage gain. Voltage gain ayaa loo yaqaanaa. Voltage gain. Macnaha waa inputka voltage-ka ay heshay. Marka aan u soo laabanno qeexitaanka. Inverting amplifier reverses the polarity. Macnaha wuxuu gadiyaa calaamadda. Positive haddaa soo gelisid, negative soo baxaya. Waa ta koowaad. Amplifying it. Macnaha amplifying the signal. Inputkii aad gelisayna, amplification ku sameeyaa oo wuu weynayaa. Isagoo ku weynaynaya gain-ki. Macnaha inta lagu daray. Waayo tusaale ahaan amplification waxaa laga wadaa haddii adigoo 2 haystay 2 lagu dhifto waxay noqonaysaa 4 way weynaatay sax marka amplification 2-daan waa gain-ka tanna waa inputka ay haysatay sax marka eedan qaacidada asalka waxay noqonaysaa V output waxaa lagu helayaa minus A V input ay noqonaysaa. Qaacidadan ayaan haystaa. Ayaan soo hela. Qaacidadan soo hela. Qaacidadan markaan soo helo, A-na waxay la mid tahay RF oo loo qaybshay RI. Intaan markaan ka shaqeeyo, macnaha intaan aan soo helo, waxa ii proof gareysmay waxa uu qabto inverting amplifier. Kow, calaamadda uu gadiyaa. Lambar labo, gain wuxuu leeyahay feedback resistance oo loo qaybshay input resistance. Amplification-ka inverting amplifier wuxuu ku xiran yahay external resistance oo ah RF iyo RIN. Labadaas oo ku xiran yahay. Haddii aan labadaas jirin, V output waxay la mid noqonaysaa V input. V input ay la mid noqonaysaa. Waxa uu soo kordhiyana, macnaha minus V input ay la mid noqonaysaa. Waxa uu soo kordhiyana oo amplification ma jiro. Calaamada bisow gadi. Waa ila fahamteen. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa example annagoo isticmaalayna labadaas qaacido oo aan soo helnay. Waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa qaacida macnaha waxaa soo heshaa V output soo helaa lagu dhahaa sidoo kale waxaa soo heshaa examples waxaa lagu dhahaa waxaa soo heshaa oo kale current-iga I1 soo helaa lagu dhahaa labadaasaa laga rabaa macnaha current-iga inta maraya iyo V output-ka qaacidooyinkii hadda aan soo qaadanay ayaan ku shaqeynaynaa. Kow waxaan dhahaynaa A waxay noo la mid ahayd RF oo loo qaybshay RI oo noola mid ah 25 oo loo qaybshay 10 K iyo K way isjiratay waxay la mid tahay 2.5 K A intaasay la mid tahay V outputna waxay la mid ahayd minus A V input oo noola mid ah minus 2.5 oo lagu dhiftay 0.5 oo V input ah oo kula mid ah 1.25 volt oo minus ah. Kow, positive gelisay waxaa kuu soo baxay negative. Tii koowaad waa proof gareys. Qiimaha gelisay waxay ahayd 0.5 waxaa lagu soo saaray 1.25. Minuskan ma ahan in qiimuhu uu minus yahay laakiin wuxuu kuu sheegayaa in aad operational amplifier-ka aad isticmaashay uu yahay inverting amplifier inuu yahay ayuu kuu sheegayaa. Okay, taas markaa soo saartay guarantee inaan soo saaro haddaan rabo guarantee-ga waxaadeeta waxaan hanay I1 waxaa lagu helayaa V input oo loo qaybshay R input waa iska cadda waxay la mid tahay V input meeqa haysataa 0.5 oo loo qaybshay 10 times 10 to the power 3 oo kula mid ah 0.05 milli ampere
milli ambiyar amase 50 micro ambiyar. Example kaas ugu shaqeysa. Marka aad buu u fudud yahay, kaliya waxaa laga rabaa operation amplifier kan waxay useful yihiin ama la isticmaalayaa marka la dhisayo circuityo sameeyaa oo kale. Marka la dhisayo ayaa la isticmaalaa si ay amplification u sameeyaan ilaa sameeyada hadalkayga ayay weynaysaa. Ana hadalkayga weynaysaa gainkaas la sameynayo qalabka uu isticmaalayo electronic ah waxaa weeye operational amplifier. Markaas la isticmaalaa, laakiin hadda concept-ka inaad haysatid oo in la isticmaalayo ogtahay ayaa muhiim ah. Inta si aan ku soo gabagabeynayaa maanta casharkan aad iyo aad u mahadsantahay daawashada fiidiyogana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.